wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay iskaalinta tabinta wararka la xiriira nacaybka iyo kicinta bulshada halka kubadda cagta galmudug ayaa iska xaadiray ciyaarta kama dambeysta ee gobollada ay ka socda magaalada Muqdisho kadib markii laba gool iyo hal ay kaga adkaadeen dibgooda Puntland wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhaqan geliya sharciga shirkadaha Soomaaliyeed ee hore u soo saxayay madaxweynaha jamhuuriyadda maxamed cabdullaahi farmaajo todoba qof ayaa ku dhimatay weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Shiinaha habeen raasan daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan aynu ku bilownay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay iskaalinta tabinta wararka nacaybka iyo kicinta bulshada kadib kulan maanta ay ku yeesheen wasiir ka tirsan magaalada Muqdisho wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kamid ahaa ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan iyo sida looga hortagi karo tabinta wararka la xiriira kicinta iyo nacaybka bulshada waxay ila tahay dadka halkan jooga waa dadka iyaga dadka wargeliya ma aha dadkii la wargelin lahaa xaqiiqada waddankeena ka jirta iyo marxaladan ku sugannahay qof kasta oo naga mid ah uu ka hadlay wuu ogyahay dadka halkan ka hadlana si weyn oo mas-uuliyadda ay saaran tahay mas-uuliyadda ay ka muuqata ayay u hadleen laba xaaladood oo u baahan in la kala ilaaliyo iyo xaalad saddexaad oo u baahan in laga fogaado ayaa ka jira waddankeena waqtigan labada xaaladood oo u baahan in la kala ilaaliyo mid kastana sida ay tahay loogu dhaqmayo waxay tahay mabaadiida asaasiga ah ee ku saabsan ilaalinta xorriyadda qowlka oo haddii ummadi ku caana maashay ama ay aragtay faa'iidadeeda aan ka midnahay ummadaha arkay macnaha ay leedahay inaad haysato saxaafad madax bannaan oo xor ah oo si dhexdhexaada u hadasha gaar ahaan 20-kii sano ee ugu dambeysay waxay u baahan tahay ilaalin iyo xoojin iyo in ay noqoto wax lama taabtaan ah inaan haysano warbaahin xor ah oo awoodo in ay xaqiiqada ka hadasho sababtu waa maxay waqti badanaan saxafi ahaa mabda'iyan waxaan aaminsanahay Soomaaliya kama bixi lahayn dhibaatooyinka ay ku jirtay haddii aanay jiri lahayn warbaahin madax bannaan oo dadka isku furta oo soo saarta awoodaha qarsoon ee aan ahayn in qori la haysto sidaas awgeed in aan haysano saxaafad xor ah macnaheedu ma aha inay dan u tahay inaan ilaalino mabaadii caalami ah macnaheeduna ma aha in aan dad kooban oo wariyaal ah shaqo u abuurno laakiin waa waxa uu waddankeennu ku wada jiri karo waa waxaan ku haysan karno dowladda dadku leeyahay oo dalka u adeegta ciyaartooyda xulka kubadda cagta galmudug ayaa maanta iska xaadiray ciyaarta kama dambeysta ee tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka socda magaalada Muqdisho kadib markii laba gool iyo hal igu adkaadeen dhiggooda Puntland ciyaartooyda kubadda cagta galmudug ayaa iska xaadiray ciyaarta kama dambeysta ee tartanka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir oo ka socda magaalada Muqdisho kadib markii ciyaar xiisa badan maanta ay dhexmartay xulalka galmudug iyo Puntland ciyaartaas oo kusoo ilaatay laba gool iyo hal ay galmudug uga badisay ciyaartan oo ahaa mid maalmihii lasoo dhaafay ka socda ciyaartooydan oo ka magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid aad u xiisa badan kadib markii taageerada aad fara badan ay soo buuxdheen garoonka Injineer Yunus ee degmada Cabdicasiis si ay u daawadaan waxaana sidoo kale la arkay in calamo badan ayagoo wata ay iska xaadiriyeen garoonka sidoo kalena aaladaha baraha bulshada ayaa ciyaartan aad loola socday dowlad goboleedyada tartankooda ayaa waxaa isku hor yimaaday lix koox oo gruubka ay ku soo hareen kooxaha Hirshabeelle iyo Jubbaland waxaana tartankaa sanadkii tagay ama kulankii ugu dambeeyay tartanada ugu dambeeyay ku guuleystay xulka Jubbaland oo ka guuleysatay Puntland hase ahaatee markan gruubka ay ku soo hareen beri oo isniin ayaa waxaa isku diidi doona xulalka Hirshabeelle ay iraahdeen xulalka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir waxaana ciyaartaasi ciddii guuleysata ay la soo wajihi doontaa ciyaarta kama dambeysta galmudug oo maanta ka adkaatay Puntland kadib markii ciyaar xiisa badan garoonka Injineer Yunus oo maanta ay ku dhex martay ciyaartaas ku soo adlaatay laba gool iyo hal markaana wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay qaybgalka shirka ama sharciga
shaqada Soomaaliyeed oo hore u soo saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta la dhaqan geliyay xeerka ama sharciga shirkadaha Soomaaliyeed. Wariyahayga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkaan inoo faahfaahinaya. munaasabadan oo uu wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ku dhaqangelinayay xeer nidaamiyaha sharciga shirkadaha ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dowladda wasaaradda ganacsiga Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, wasiirka xigeenka wasaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha wasaaradda iyo qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed. sharcigan uu dhaqangeliyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Khaliif Cabdi Cumar ayaa horey waxa u diyaariyey wasaaradda ka hor inta aysan soo meel marin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana 26-kii Diseembar sanadkii hore saxiixay sida uu sharaxayo wasiirka wasaaradda ganacsigu. maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Diseembar 2020 maalin axada, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waxay ugu bishaareynaysaa ganacsatada iyo dhammaan bahda dhaqaalaha Soomaaliya inaan soo gebagabaynay dhaqangelinta sharciga shirkadaha. sida aad la socotaan, waxaa bishii Diseembar 2019kii 26-kii Diseembar 2019kii madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixay kadib ansixinta labada aqal sharciga shirkadaha. wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sharaxaya xeer nidaamiyahan waxyaabaha uu fududeyn doono ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada ajaanibta ah ee dalkan doonaysa inay maalgashadaan. xeer nidaamiyaha lagu fulinayo awaamiirta sharciga shirkadaha si ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu abaabulaan ganacsigooda qaabka shirkadaha iyadoo oo la fududeynayo diiwaangelinta shirkadaha. sidoo kale xeer nidaamiyuhu u ogolaanaya shirkadaha ajnabiga ah inay ka howlgalaan Soomaaliya kadib marka ay ka diiwaangeliyaan shirkadooda iyagoo raacaya habraaca ku cayiman xeer nidaamiyaha. sharcigan shirkadaha ayay sheegtay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha inuu door weyn ka ciyaari doono kobaca dhaqaalaha dalka, shaqo abuurka dhalinyarada, iyo kordhinta dakhliga dowladda Soomaaliya. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Cabudwaaq kula kulmay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. wariyahayga Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warkaa inooga soo diray Cabudwaaq. jenaraal maxamed taaliil biixi shariiful arwaax taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil uu hogaaminayo oo kormeer la xiriira howlgallada amni ee ciidamada qaranku ka wadaan deegaanada galmudug ku maray maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka gaalkacyo, cadaado iyo dhuusamareeb ayaa maanta waxa uu kusoo gaaray degmada Cabudwaaq. jenaraal maxamed taaliil biixi taliyaha ciidamada dhulka iyo waftigiisa ayaa intii ay joogeen degmada Cabudwaaq waxa uu kormeer uu ku tegay xerada guutada 35-aad ee ciidamada qaranka qaybtooda 21-aad ee ku sugan degmada Cabudwaaq, waxaana halkaasi uu taliyaha salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka isagoona warbixin la xiriirta ciidamada ka dhagaystay saraakiisha ku sugan xeradan. jenaraal maxamed taaliil biixi shariiful arwaax taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay maamulka degmada, golaha odayaasha dhaqanka, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka galmudug, waxaana uu ka dhagaystay xaaladaha amni ee degmada iyo deegaanada ku xeeran. guddoomiyaha degmada Cabudwaaq Mudane Mahad Cumar Cilmi oo kulankan lagu qaabilay taliyaha iyo waftigiisa ka hadlay ayaa soo dhaweeyey waftigan uu hogaaminayay taliyaha ciidamada dhulka, waxaana uu uga mahad ceshay booqashada taliyaha iyo saraakiishii weheliso ay ku yimaadeen degmada. waxaan leenahay kusoo dhawaada degmadiinnii, shacabkiinnii, waxaan idin soo dhaweynaynaa in badan wayna farxad gelinaysaa socdaalkiinu. waxaan leenahay soo dhawaa taliyayaal, waxaanu garab taaganahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxaanu garab taaganahay hiil iyo hoo, wax walba oo ku aadan shacab ahaan ugu aadan inaan gudanno. adina waxaan idinka rajaynaynaa wax kasta oo idinka mudayay shacabkiinu inay idinka helaan
in ay ka shaqeeyaan nabad ku wada noolaanshaha dadka degan degmada iyo deegaanada ku xeeran anta miir xoolaydu wasan haya mulay war masafir baan ahay hal soo riyay hatta ila magan waxaad ugu soo riyaysan nabad gali intaas aad ka rabaan soo nabad gali aad ugu soo riyaysan dariska ku soo riyaysan adigu isku soo riyaysan ama tantiin Abdikariin Ahmed Burhan Raadiyo TV ga qaranka Cabdu Waq wasiir ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu duceynayay Allahu naxariisay fanaankii weynaa Cabdi Cali Bacalwaan oo dhawaan ku geeriyooday dalka Jarmalka kulan ka dhacay magaalada Muqdisho wariyaha Xasan Abuka Cali Xasan Baydhabo ayaa warkay noo faafaynaya sababta taariikhdeeda lagaga hadlay isla markaasna lagu duceynayay marxuumintii dhawaan dhimatay ayaa Allahu u naxariistay Cabdi Cali Bacalwaan iyo walaalkii Axmed Cali Bacalwaan ayaa lagu qabtay xarunta X-Fiore ee magaalada Muqdisho munaasabadaasi oo ay ka soo qabgaleen mas'uuliyiin kale duwan ayaa waxa guud ahaanba looga hadlaya taariikhda iyo doorkii wadaniyadeed oo uu lahaa Allaha u naxariistay Cabdi Cali Bacalwaan oo ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn dalka oo dhawaan ku geeriyooday dalka Jarmalka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka Maxamed Xasan Barrow waxaan u fariinaa taasidii fanaanka weynaa Cabdi Cali Bacalwaan iyo walaalkii asaga ku xigay Axmed Cali Bacalwaan ilaahay ha u naxariisto halkani waxaa jooga madaxda wasaaradda oo wasiirku ugu weynahay wasiirka warfaafinta Master Dubat iyo wasiirka xogeenka wasaaradda gargaarka iyo Salaadiin madaxda dhaqameedyada ah waxaan leeyahay Cabdi Cali Bacalwaan taariikhdiisa lagama sheekeyn karo lama soo koobi karo halka laguma soo koobi karo waa fanaan wadani ahaa oo heeso badan oo wadani ka qayb qaatay qaranka kaga qayb qaatay riwaayad badan oo jacaylna dhigay oo wacyigelina ilaahay ha u naxariisto Cabdiluux Yuusuf Xasan oo ahaa marayihii hore ee golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka iyo Faaduma Cali Jaamac Nakruma labaduba waa beri bay ka tirsanaayeen ilaahay ha u naxariisto anigu Cabdi Cali waxaan Cabdi Cali Bacalwaan waxaan isla ahayn taariikh dheer baan isla soo nooleyn waxaan ahayn aasaasiyaashii hoobalada xoogga dalka Soomaaliyeed markii dambana waxaan ku darmanay aasaasiyaashii la isku daray oo waa beri xoogga dalka iyo Hargeysa Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho taariikhdiisa aad baan u aqaan wuxuu ahaa nin muslima wuxuu ahaa nin aan dhib badnayn wuxuu ahaa fanaan cadiim ah oo la yaqaanay oo mamata la ah heesaana ah laba nin oo walaala ah oo ka wada tirsanaan jiray wakaaladii murtida oo laba maalmood kale horeeyay tacsidoodii baan isugu nimid oo aad u xanuun badnayd runtii waan u ducaynaynaa inaan u ducaynaan isugu nimid wax kale oo awoodi karnaa ma jirto wajirka wadaaradda warfaafinta mudan Cismaan Abukar Dube oo si qeexan ugaga hadlaya sida dadaalka badnayd iyo dhinaca wadaniyadda iyo doorkii uu soo qaatay Allaha u naxariistay fanaanka weyn ee dhawaan Jarmalka ku geeriyooday waxaan halkan rabaa inaan fariinta xukuumad ahaan aan dirro oo ah ilaahay uu naxariisto Cabdi Cali Bacalwaan iyo walaalkii Cabdi wuxuu ahaa halgamaa wuxuu ahaa dadkii xoogga dalka Soomaaliyeed ka bilaabay qaybta suugaanta wuxuu ahaa dadkii dagaalkii xoreyntii lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii u taagnaa difaaca dalka Soomaaliyeed waxaan ilaahay uga baryaynaa Cabdi Cali Bacalwaan oo in badan soo halgamay dalkan ilaahay naxariistii jannaynu ka waraabiyo Xasan Abukar Cali Xasan Baydhabo warbaahinta qaranka magaalada tan Muqdisho madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta magaalada Garoowe ku soo dhaweeyay wafdi hoggaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo maanta gaaray Garoowe wariyaha Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkaa naga soo diray Garoowe wafdigan ka socday maamul goboleedka Galmudug ee Garoowe soo gaaray waxa hoggaaminaya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaari Qorqor
waxaan ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha garow ee jeneraal maxamed abshir madaxweynaha puntland dr saciid cabdullaahi dani golayaasha kala duwan ee maamulka iyo qaybaha bulshada iyadoona madaxweynaha maamulka galmudug uu gacan qaaday qaybaha kala duwan ee maamulka iyo bulshadii soo dhaweyntiisa uu soo baxday waxaana loo soo gudbiyey wafdiga madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor aqalka madaxtooyada puntland halkaasi ay kula soo dhaweyn ugu sameeyeen madaxda sare ee puntland imaatinka madaxweynaha galmudug ee deegaanada puntland ayaa qayb ka ah wufuud heer sare ah oo labadii maalmood ee ugu dambeysay soo gaaraysay garowe kuwaasi oo ka qaybgeli doona shir muddo saddex cisho ka socon doona magaalada garowe oo uu soo qabanqaabiyey macadka cilmi baarista iyo siyaasadda ee heritage yuusuf maxamed maxamuud warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada garowe madaxweynaha heer shabeelle cali guudla xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey miisaan sanadeedka 2022 ee maamulkaasi wariyahayga abukar maxamed bacadle ayaa warka inooga soo diray jowhar kulankani maanta ay ku yeesheen gola xukuumadda dowlad goboleed kirshabeelle magaalada jowhar ee caasimadda dowlad goboleed kirshabeelle ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleed kirshabeelle mudane cali cabdulla xuseen cali guudlaawe kulanka ayaa dhowr wasaaradood looga dhegaystay warbixin waxaana ugu dambeyntii lagu ansixiyey miisaaniyadda 2022 ee dowlad goboleed kirshabeelle kulanku markuu soo ilaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka dowlad goboleed kirshabeelle daa'uud xaaji ciro maanta waxaad ah 12-ka bisha diseembar 2022 waxaa qabsoomay shirka golaha xukuumadda dowlad goboleed kirshabeelle shirka uu maanta shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda hirshabeelle mudane cali guudlaawe xuseen waxaa maanta shirka warbixina looga dhegaystay wasaaradaha uqaafta iyo arrimaha diinta wasaaradda kalluumaysiga wasaaradda batroolka wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasaaradda haweenka iyo xuquuqulisaanka iyo wasaaradda dastuurka dhegaysiga warbixinada wasaaradaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa warbixin waxaa ila wadaagtay madaxweynaha iyo xubnaha golaha wasiirada iyadoo runtii warbixinadeeda ay maanta ay ku soo bandhigtay inay samaysay wacyigelinno badan oo ay ka samaysay degmooyin badan oo ka mid ah degmooyinka hirshabeelle warbixinadaas oo la xiriira barnaamijyo loogu talagalay in dadka soomaaliyeed ee hirshabeelle looga wacyigeliyo ka hortagga xajirka sidoo kalena wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta wasiirka waxa uu maanta uu sheegay inay runtii ay guddiyo u sameeyeen masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka ah ee ku yaalla deegaanada dowlad goboleedka hirshabeelle sidoo kale maanta golaha xukuumadda dowlad goboleedka hirshabeelle waxaa warbixin looga dhegaystay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka hirshabeelle iyadoo halkaa warbixin uu ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda oo la xiriirta howlaha iyo qorshooyinka wasaaradda xanaanada xoolaha iyadoo ay sheegtay in sanadkii 2009 1,200,000 oo neef laga talaalay cudurka ku dhaca samabada ee xoolaha ugu dambeyna wasaaradda xubnaha golaha wasiiradu waxa ay maanta cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sannada 2022 oo ay soo gudbisay toddobaadkii hore marayna akhriskii koowaad iyo akhriskii labaad kadibna xubnaha golaha dowlad goboleed kirshabeelle ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey miisaaniyadda 2022 ee dowlad goboleedka hirshabeelle iyadoo aysan jirin wax ka aamusa iyo wax diiday toona aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin abukar maxamed bacadle warbaahinta qaranka caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle magaalada jowhar maamulka gobolka banaadir ayaa maanta ansixiyey miisaan sanadeedka 2022 ee maamulka gobolka banaadir iyo dowladda hoose xamar wariyaha arrimaha gobolka nuur saciid tahliil ayaa warka noo faahfaahinaya kulan ujeedkiisu ahaa ansixinta iyo ka doodista miisaaniyadda sanadka 2022 oo uu ku howlgeli doono maamul gobolka banaadir iyo dowladda hoose xamar ayaa waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish guddoomiye ku-xigeenada maamul gobolka banaadir xogeyaha guud ee maamul gobolka banaadir agaasimiyaasha dowladda hoose xamar iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir sidoo kale waxaa kulankani goobjuug ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed shirkani oo dhowr sac qaatay ayaa aada looga dooday qaabka ugu habboon ee loo dardargelin karo miisaaniyadda ay ku howlgeli doonto maamul gobolka banaadir iyo dowladda hoose xamar iyadoo duqa magaalada muqdisho
oo aragtiyo kala duwan ka dhageystay mas'uuliyiintii kala duwanaad ee ka soo qayb gashay shirkani looga doodayay ansixinta miisaaniyadda 2022-ka goobta uu kulankani ka socday ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay sawirro iyo muuqaalo ka turjumaya habraaca miisaaniyadda 2022-ka oo ay soo gudbiyeen qaybaha kala duwan ee maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose xamar gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka jawaabay doodihii kala duwanaa oo ay soo gudbiyeen mas'uuliyiintii kala duwanaad ee ka qayb galaysay shirka ansixinta iyo ka doodista miisaaniyadda 2022-ka ee maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose xamar waxyaabaha xagga yani canshuuraadka ama dakhli ururinta iyo qaabka yani dhaqaalaha loogu talagalay in lagu horumariyo degmada oo ah 130 dakhliga ka yimaada degmada inay si fiican dib ugu noqdaan waayo ma jirin dhaqaale loogu talagalay in lagu horumariyo degmada marka anigu aan imaanayo xafiiska laakiin waxaan u aragnay inay lagama maarmaan tahay in ay degmo walba leedahay dhaqaale loogu talagalay horumarinta degmada marka degmo walba waxaa la siiyey dakhliga ka yimaada 130 taas oo aan filayn in hadda daaciye ay ka jiraan ayaan rabaa inay degmooyinka maamuladooda iyo ay ka fariistaan waaxda maaliyaddu si sanadka cusub ay u noqoto shaqo hagaagsan oo isku dubaracsan oo sida loogu talagalay oo socoto waxaan rabaa inaan intaas ku koob waxaan rabaa inta aan la soo xiriir arrinkan in budgetka la akhriyey loo codeeyo ugu dambeyn madaxdii kala duwanaad ee ka soo qayb gashay shirkani ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyadda 2022-ka oo ay ku halgali doonto maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose xamar sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho miisaaniyadda sanadka 2022 ee gobolka Banaadir waxa ansixiyey 62 سعيد تاليل وربعين تقرأك سوماليا ميقال هذا مقدشو وزارة دا أمليك قال مدوغ أيها فافاين كابحيسي هول قلذي قدن بيه يكسو عضي ميقال هذا قال كعي حرمتو قبل كمدوغ wariyaha Cabdi Rasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaan naga soo diray galka shir jaraayid ay sii wada jiray magaalada Galka ayaa ugu qabteen wasiirka wasaaradda amniga galmudug Axmed Macalli Fiqi gudoomiyaha gobolka mudug ee galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal iyo duqa degmada Galka ayaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jibcaale ayay uga warrameen halka ay marayaan howlgallada la dagaalanka kooxda lafiye nololdiidka ee argagixisada Al-Shabaab kuwa maalmihii u dambeeyay ka soconaya magaalada Galka ayaa ugu horeyn duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa ka warbixiyay howlgalladaasi iyo talaabooyinka maamulka ee gobolka ka qorsheysan falalkaasi dadaalkii iyo howlgalkii degmada Gaalkacyo laga bilaabay ee laamaha amniga ay wadeen annaga ka degmahaan aan ku garab taagneen intii karaankeena ah meel fiican buu marayaa la qaaday ee laamaha amniga aan ku bogaadeenna kuna amaanayno ee dadkii ay soo qabteen ee laamaha qaybaha baarista gaarka ku shaqada leh iyo dhammaan laamaha amniga iyo macluumaadka dib asagoo faahfaahsan lala wadaagi doona saxaafadda insha Allah ta'ala iyo bulshada dhammaan sidoo kale dadaalada socda waxaa ka mid ahaa in la xaqiijiyo soo gelista degmada Gaalkacyo oo ay soo galaan malaayiin waddo oo aad u tiro badan oo macna dara oo wax maarata runtii baahi oo loo qaba aysan jirin taas laamaha amniga annagu waxaan ka wada shaqeynay in la xadido guryaha iyo dhammaan ganacsiyada iyo gudaha magaalada bulshada reer Gaalkacyood ee ku nool waxaan leeyahay walaalayaal reer Gaalkacyo Gaalkacyo waxa iska leh inta nabada jecel nabad waxa dadweynaha u sheegaya marka reer gobolka Mudug ay ogolaadaan fariimaha la farayo waxaan kala rabaa inaan sheego dadkii uu sheegay wasiirka amnigu ee tagay Al-Shabaab inay sida uu sheegay cidii isku xadirin weydo madaxweynaha wasiir waxaan ka qaadi doonaa talaabo sharciya ayay waxaan faraynaa inay fududeeyaan amarkaas ay soo fuliyo ka soo fuliyo madaxweynaha wasiirka amniga
waxaan kaloo sheegayaa gobolka mudug gaadideeda joogta gaadideeda gaadiid walba ma soo geli karo magaalada gaalkacyo degmada gaalkacyo gudaheeda haddii qorraxdu dhacdo. Wasiirka wasaaradda amniga galmudug axmed cali fiqe ayaa isna sheegay in loo baahanyahay qaadashada awaamirta ka soo baxday dowlad goboleedka galmudug isagoo dhanka kalena sheegay in lasii xoojinayo howlgallada ka dhanka ah la dagaalanka argagixisada. Runtii qaraxii guddi baaris xoogan baa yimid oo ku takhasusay argagixisada dirirka. Guddigaasi waxay shaqo fiican bay qabteen. Waxaa la cayimay oo la aqoonsaday ninkii isqarxiyey nafta halaagihii isqarxiyey, wuxuuna noqday nin reer galmuduga oo ka soo jeeda degmada Matabaan, meeshaana ku joogay barakaca oo kale oo barakacyaasha la deganaa, ganacsi yarna isku maaragtay qarin jiray. Ninkaasi waxaa la helay dad qaar ka mid ah dadkii kala shaqeeyay arrintaas baa lasoo qabtay ciidamada amniga ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo la helay oo la hayaa gurigii uu deganaa oo u kareysnaa oo dad deegaankaani ay ka kareeyeen oo ay dadkii guriga lahaa iyo kuwii la kareeyeyba ayagana gacanta lagu dhigay. Waxaa socda xog intaas ka badan iyo baaritaan intaas ka badan oo aan soo bandhigi doonno waqtiga munaasabka. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la yiraahdo in waqtiga marka uu soo dhammaystirmo galkaas iyo faylkaasi inaan si fiican usoo bandhigno. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta ansixiyey miisaan sanadeedka 2022 ee maamulkaasi. Wariyaha Nadme Yuusuf Cismaan ayaa waxaa inoo soo dirtay Kismaayo. Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa baarlamaanka Jubbaland hor keentay miisaaniyad sanadeedka 2021 taasoo wasaaraddu doonaysay in baarlamaanku ansixiyo maadaama gabagabo yahay sanadka. Kulankan ayaa waxaa soo xaadiray 46 mudane, waxaa codeysay 41 xildhibaan halka 5 mudane ay diideen. Shigru Weerax Kaari oo guddoomiyaha guddiga habdhowrka ayaa sharaxaad ka bixiyay ajendaha kulanka maanta ay yeesheen. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii 2012 baarlamaanka fadhigii saddexaad saacad markay 10:00 subaxnimo iyo barkii isugu yimid baarlamaanka hoolka baarlamaanka, waxaana ajenduhu ku saabsanaa oo laga hadlayay furitaanka miisaaniyadda sanadka 2020 ee dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo ka hadlay golaha ayaa waxa uu yiri: golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa soo xaadiray 46 xildhibaan, marka ajendahana waa ka hadalka ama akhrinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Jubbaland 2021. Marka insha allahu ajendahan ansixinaynaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jubbaland ayaa uga mahadceliyay baarlamaanka sida wanaagsan ee uu ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2021. Maanta waxaan hortagnay xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan horkeenay miisaaniyad sanadeedka 2021 ka bilaabata Janaayo Jawari 1 December haddii aan la idmo. waxaan hordhignay miisaaniyaddii sanadka 2021, waxaan hor soo marinay horkeenay golaha wasiirada. Markay soo ansixiyeen kadib waxaan u soo gudbinay dhinaca maxaa tiraahdaa golaha xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan horkeenay miisaaniyad sanadeedka 2021 cadadkeedu uu yahay 25,304,497. Najmi Ismaayil Yuusuf, warbaahinta qaranka Kismaayo. Wasaaradda dekedaha Puntland ayaa sheegtay inaan dhaqan geliyay go-aankii madaxweynaha Puntland ee ahaa in cashuurta dekedda Boosaaso lagu qaado lacagta shilinka Soomaaliga. Wariyahayga Bashiir Cumar Cali ayaa warka inooga soo diray Boosaaso.
wasiirka xigeenka dekedaha maamulka Puntland Yasin Artana ayaa maanta ka warbixiyay dhaqdhaqaaqa shaqo iyo sida dawladdu u maareysay qaadista canshuuraha dekedda. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay hirgelinta go'aankii madaxweynaha Puntland uu ka soo saaray isticmaalka shilinka iyo dollarka. Xalay ba madaxweynuhu amarka bixiyay isla saaka dekedda waxa lagu qaadayay lacagta Soomaaliga ahayd. Waxa fulay amarkii madaxweynaha. Wasaaradda maaliyaddu si toos ah ayay runtii u fulisay amarka madaxweynaha, waana ugu mahadcelinaynaa runtii in wasaaradda maaliyaddu si toos ah amarkii madaxweynaha u qaadatay una fulisay. Wasaaradda dekeduhu iyada ruuxeedu khidmaday qaada, khidmada ay qaadaysay qaybtood waxaa lagu qaaday lacag Soomaaliya lagu qaaday oo lagu qabanay. Taas waxaa meesha ka baxaya saan u malaynayo ama anqababa sicir bararkii dadku ka qaylinayay, cabashadii dadku qabay, runtii waxaan qabaa inay ka baxayso. Codsigaana wuxuu ka yimi, ganacsatadu ka yimi, waana wax badan nagula shirnay. Waxay codsadeen lacagta dekedda lagu qaado in wuxuuna la dhaqaajiyo 15 wuxuuna in la dhaqaajiyo. Runtiina talada madaxweynu qaatay arrimahaas oo la isu gageeyey oo ururiyey madaxweynu oo tulay badan bay ka timi. Taas waxa weeye amarkii madaxweynu bixiyey oo fulay. Waxa haray lacagtii Golis iyo Somtel oo 15% iyo wixii ka yar laga saaray sistemka la isugu diray lacaga, iyadana waa sugeynaa. Waayo dee waxay u baahan tahay sistemkii wax laga bedelo. Oo Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso. Bashiir Cumar, haddii aan magaalada Muqdisho kusoo laabanana, taageerayaashii ugu badnaa ayaa maanta xaadiray garoonka Injineer Yuriisow ay kusoo hadlaatay ciyaartii u dhexeysay xoolka Galmudug iyo Puntland. Haddaba wariyaheena arrimaha ciyaaraha ayaa warbixinta inoogu soo diyaariyay Axmed Salaashiiqo. Waa kana halkan waa garoonka Injineer Yuriisow Stadium. Waa labadii duurnimo, garoonka waa uu buux dhaafay, waxaa buuxsamay fadhigii. Daawadayaashu waxay ku daawanayaan istaag, qayb ayaan ka ahay, iima suurtagelin aan gudaha u gala garoonka. Booliiska waxay xireen dhammaan albaabadii garoonka laga soo gelayay. Garoonka oo buux dhaafay awgii, waxaa ka soo qayb galay daawadayaashii ugu badnaa tartanka inta uu socday. Waxaa ciyaarayay Puntland iyo Galmudug. Garoonka waxaa u diiwaan gashan inuu qaadi karo 20,000 oo daawadayaal ah, hase yeeshee tirada intaasi waa ay ka badnayd. Markaan soo galay sportiva waa fuuleen garoonka sportiva Puntland aad ayuu u buuxay. Meel aan fadhiista ayaan waayay, markii dambe ayaa meel yar helay. Adan fariina shacabkii baa aad u badnaay, marka ilaahay naadis waayay. Marka waa istaag, ciyaarta istaag baan ku fiirsaday. Gool Galmudug baa gool dhalisay, kabacdina waa gool Gabardac ay noqotay. Puntland aadna gool dhalisay, gool iyo gool ayay maraysay. Aniga ismadeen Puntland weeraraynaysaa ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxaa lagu kala nastay qaybtii hore hal iyo hal, balse qaybtii dambe oo la isku soo laabtay ayaa loogu shubay Puntland, waxaana sidaasi kama dambeysa tartanka ugu gudbay Galmudug. Waxaana ay ahayd galab kale oo geesiyaasha Galmudug guul kale ay gaareen, waana markii ugu horreysa oo Galmudug ay gaarto kama dambeysa tartanka markii saddexaad oo la qabtay. Ciyaarta markii ay dhammaatay ayaan kula kulmay qaar ka mid ah daawadayaasha ciyaarta oo u badnaa Galmudugta guusha qaaday. شكرا حسن. مدعي أحمد عبدوس. كل غرفة كورن. كل غرفة أحمد صبر ناي. أنا أبو فرحسن ناي. راح أتجرى كواحد كل مرة. وأنا كان ورقة سبعة درب كذا أنا هاي. سمعت كان ملف أنا كنت شفته. كنت راح أجعل خبر أنا قارنة. بحلي يسأل. سمعت كان شاء الله خبر لك أذكر. مرة دمي سمعت سأل الله أول إن شاء الله. كورن كمان ما شاء الله هاي. أنا مدعي دا بشير سراد واحد تاجر وهاي حلك الجل مدوك ما أنتنا صباحنا إن شاء الله في مالا نشوفنا كوب كان واحد إن شاء الله إن لقاء عاصمة الجل مدوك يا رب سمرت
waxa dareenkiisa soo fanaanka garoon kamaraan u soo baxay ayaa sidoo kale kula kulmay taageerayaal gabdho isku soo qurxiyay calanka galmudug kuwaas oo ciyaar ku qabsaday ilinka hore ee garoonka engineer yiriiso ikhlas abdullahi kulankan kale ma sha Allah muusha na kula samayn waxa farax galmudug guul aad ay ayaa kama dambeysa tartanka waxa ay la ciyaari doontaa Banaadir iyo Koonfur Galbeedtii soo baxda waana markii ugu horeysay oo Galmudug ay soo gaarto kama dambeysa tartanka ama ay ka soo gudubto wareega gruubyada laba sano oo hore tartanka loo qabtay waxa ku guuleystay Jubaland oo tartanka difaacanaysay iyo Puntland oo kii ka horeeyay ku guuleysay tartanka hase yeeshee sanadkan xaalku waa ka duwan yahay guuleystayaashu waxay noqon doonaan koox cusub waxaana tartanka uu dhaxeeyaa Galmudug oo kama dambeysa tartanka sugeysa Koonfur Galbeed iyo Banaadir Ahmed Salaad Shiiqo warbaahinta qaranka Muqdisho Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa magaalada Soomaareeb ka dhaafay olole lagu qorayo taariikhda Abwaanada Soomaaliyeed wariyaha Cabdullaahi Warsamo Roble ayaa waxa inoo soo diray Masraxiyada kulkii aan tagen muddo feynta murtiyahan waxaan ahay bulshada macallinkeeda oo meeshii Faarax meeshii Faarax suuriyad degan maanta tagnay ma fahmin waa olole ay hormuudka yihiin indheer garad abwaano iyo dhalinyaro isbaabushay oo doonaya in la ururiyo dhigaalka taariikheed iyo dhigidii suugaaneed ee abwaanadii caanka ahaa qarniyadii tagay kuwaas oo taariikhdooda dhigma qalmooyay aan dhigaal rasmi ah laga sameyn markan waxa ay xoog saarayaan in lagu bilaabo wajiga koowaad ee ururinta taariikhdan abwaano xusuustooda suugaaneed ay kala gaartay geyiga Soomaaliyeed kana soo jeeda galmudu kuwa uu ka mid yahay abwaan Faarax Shuuriye Allaha u naxariise bandhig loogu magacdaray waayaha abwaanka oo magaalada Dhuusamareeb ka dhacay ayaa lagu maamuusay taariikhdiisii ballaarnayd iyo tilmaamihiisii qofnimo ee ka tarjumayay sida uu kaga bedelnaa dadkii uu la noolaa oo tusaale ka dhiganayay madashan ayaa lagu dhageystay taariikh kooban oo isugu jirtay qoraallo laga sameeyay habnololeedkiisii iyo gabayo ka tarjumayay suugaantii baaxad lahayd oo ay soo jeediyeen gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed abwaan Xirsi Dhuux Maxamed iyo abwaan Maxamed Xuseen oo ka mid ah xubnaha golaha marka waxaan erey sida maanyo kursi milmeli madaxyadii xiiska ee midirba soo jabin hirkee murushka sayreysa ee jamalka sidii mayd la yiri migu garaacaysa ama maaraar ee biciid buruqiyo goynaya masraxyada kulkii aan tagen muddo feynta murtiyahan waxaan ahay bulshada macallinkeeda oo meeshii Faarax meeshii Faarax suuriyad degan maanta tagnay ma fahmin murti gabay mas'ala xoog leh iyo ereyo miisaan leh naxwo mulayle suugaan murbaxa sheeko magac weyn leh macwi ceela naaxdi fadhidaan madaha taabto abwaan Faarax Shuuriye wuxuu ahaa nin meeqaanka abwaanimadiisa dhaqankeeda leh waxaa jira dad mas'uuliyad haya haddana aan aqoon dhaqankeeda una turin tix la gelin ee sidii doonaa iskaga dhaqma wuxuu ahaa meeqaanka uu joogo ee abwaanimo ee heerka uu ka gaaray ee lagu xushmeeyo mid sideeda u dhaqma ee u xishooda si taariikh ururintan loo sii wado ayaa la go'aamiyay in la dhiso xarunta dhaqanka iyo suugaanta Shuuriye oo saldhig u noqon doonta dadaalada bilowga ah waxaana laga dalbaday qaybaha wax haysta ee bulshada inay gacan ka geystaan hawshan sida uu jeediyay abwaan Leento oo ka tirsan xubnaha golaha abwaanada Soomaaliyeed waxaa nooga filan abwaanimada iyo taariikhda uu leeyahay abwaanantii la qoray raaga ugaas ayaa ugu magacweyna asagii ayaana hadiyad u siiyay faras ninka oo raaga ugaas hadiyad siiyay waa la garan karaa marka meesha uu maqaamkaaga joogay suugaanta laga bilaabo maanta tilaabada ugu horeysa la qaadayo
dhismaha meesha loogu sheegay akadeemiga loogu magac daray waxaa dhinac soconaya suugaantiisi oo la aruuriyo oo buug laga dhigo. Cabdullaahi Warsamo Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb. Halkaan nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, markaana wararka Soomaalida ka baxsan. Oo Iraan 7 ruux ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib weerar midi loo adeegsaday ka dhacay waqooyiga dalka Shiinaha. Inta la xaqiijiyo 7 qof ayaa ku dhimatay, dhowr kalena way ku dhaawacmeen weerar loo adeegsaday mindi oo ka dhacay dalka Shiinaha. Lamaha ammaanka ayaa sheegay in qof mindi wata uu dad rayid ah ku weeraray goob jirka lagu kuleeyo oo leh barxad biyaha qandiirka ah. Weerarkan ayaa ka dhacay magaalada Kuyom oo ka tirsan gobolka Leenan oo waqooyiga bari dalkaasi Shiinaha. Saxaafadda dowladda ayaa sheegtay in la xiray qofkii weerarka geystay, ciidamaduna ay baaritaan ku wadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha la doortay Jo Biden ayaa madaxweyne Donald Trump ugu baaqay inuu saxiixo in sharciyadka dhaqaale lagu siinayo dadka Ameerikaanka uu saameeyay cudurka coronavirus. Madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka Jo Biden ayaa ka digay haddii Donald Trump uu dib u dhigo saxiixa hindisaha in dadka Maraykanka ah ay ku wajihi doonaan cawaaqi xumo, hindisahaas oo ah oo loogu talagalay in lagu siiyo dhaqaale dadka Ameerikaanka tan iyo markii uu ka bilowday caabuqa dunida coronavirus. Tirada lacagta looga fadhiyo madaxweyne Donald Trump ayaa waxay gaaraysaa ilaa 900 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Trump ayaa sheegay in qof walba oo Ameerikaan ah oo doonayo in lacagtaasi la siiyo oo gaaraysa $2,000, taas ay kasoo horjeesteen mudanayaasha Kongareeska Maraykanka. Tan iyo markii cudurka coronavirus lagu arkay gudaha dalka Maraykanka ayaa la bilaabay tilmaamaha iyo fariimaha dadka ay uga badbaadi karaan, waxaana la xiray dhammaan goobaha dadka isugu yimaadaan. Waa hagaag akhyaarta hawada nagala socotaa guud ahaan warkii habeen caawa. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Ciddii u dhaafana waxay mar kale kala socon karaan bogaha baraha bulshada ku leenaa sida Facebook, YouTube-ka. Waadnu ku mahadsantahay la socoshada iyo daawashada. Wayarkana tan iyo kulanta dambe wabada telefishinkooda la saayayo. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.